marka hore bacda saxaafadda meelay joogtaba oo daldir ugu horeyso baan salaamaya. Marka xigana ummadda Soomaaliyeed oo ciqaaban ilaa ciqaabta ka bixiya meelay joogtaba baan salaamaya. Mabda'a saaka halka uu imi waxa weeye xaalad aan ku seexday oo ku fikiray oo imiratay oo ixanuujisay oo ka taagan jubbada hoose ama Kismaayo. Soomaaliya ciqaabta haysata hadba jeeri bay la baxaysa. Kismaayo waxa maanta ka taagan nin dhiiglihi uma dulqaadan karo. Dalkoo dhan waxaa ka taaganna waa amar iyo ciqaab ummadda Soomaaliyeed. Alla la maaga iyo shaydaan mid la maaga maaga. Waxaan leeyahay ragga Kismaayo isku haysto, ragga doorashada ka galayo, ragga dhowrka madaxweyne sheegtayo, haddii allihiina la yahay oo aada shahaadataana ummadda rasuulka tihiin, annagu waa caraysannahay ummadda ha burburinina oo dalka ha burburinina oo jubbada hoose ha burburinina oo Kismaayo ha burburinina. Ummadda Soomaaliyeed baana ummad baana degahana baana ku nool oo badan. Waad ogtihiin inta baarlamaanka ka soo gasha, golaha xukuumadda inta ka soo gasha, Soomaali bay isugu jiraan si kasta ha loogu kala badnaado. Saddexda nin oo madaxweynayaasha sheegtay cid kastaa dabadaha ka riixday, Axmed Madobe iyo Seeraar iyo Xidigow, adeer beel baa ka soo wada jeedaan, way sogtihiin. Idigoo beel ka soo wada jeedana inaad idinku isku qabsataan Kismaayo oo burburisaan oo la isku kiindarona maanta duqaniina idiinta oo laydin daawado laydinku qasbo. Meeshaa dhulka dhiga oo ummadda Soomaaliyeed u dhiga oo deegaanka u dhiga oo dadka masaakiinta oo ku nool u dhiga oo ka daaya burburka iyo damaca cid kasta idinku qafishee, waxaad noqonaysaan saaka saddexdii dibi, dibi cadde iyo dibi madoobe iyo dibi guduud baa tihi oo libaaxu isku diray midba mar cunay. Hadda kama sukaysaa marba midbaa la cunaya, dabadeedna Kismaayo raadda ma ku yeelan maysaa. Saaga intay fariina ku jirto tashada isu taga baaq soo wada saara ninu daaya meesha, ninkaasuna dowladda federaalka oo dhexe nin ku xiran oo la shaqeeya ha noqdo. Ummaddu saasay raalli ka tahay dastuurka ku shaqeeya oo waxa ummadda Soomaaliyeed oo kala tagtay oo burburtay oo hadda laysku dhabdhabahayo oo laysu keenay haddeer yaan laysku kiindirin oo haddeer kala kaxaynin adigu. Dowladaha kan la leeyahay dabadeeda ka riixaya Qatar iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo Itoobiya iyo idinku haddaa heshiisaan meel laydin soo mari maaya. Waxaan idin leeyahay adeer riyaal, markaan caro iyo kaftan isugu kiindaro duqonanidii laydinku sheegi jiray maanta idinku cadaan. Idinka xishoon maayo hadalkaas waa idin leeyahay. Wariyaashu hadday ka daqnanayaan hadalkaas waa iri waana ula kacay. Waxaana leeyahay inaad ku waana qaadataan oo ku gumaaba qaadataan, laakiin waxba idin yeeli maayo. Ka daaya oo isu taga oo baaq soo saara oo isu tanaasulo meesha ninkii ugu dhow u daaya, sidaa marka idin raado halkaa ninu daaya. Cadel, hal su-aal aan ku weydiiyo, Kismaayo ma noqon kartaa meel ay ka taliso saddex madaxweyne? Maya, mana noqon karto, umana dhowa, shaqana kuma leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa qaadan maysa, adduun weynuna qaadan maayo. Kismaayo hal madaxweyne oo maamul goboleed ay qaadan kartaa, kaasaa loo daynayaa nimanyahu isu taga tashada walaalayaalo, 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 oo adeerayaalo wax ka saarid ahaye, oo walaalayaalo, oo saaxiibayaalo isu taga. Walaalayaalo, haddii allihiina la yahay weydaafiyey oo aad ummadda rasuulka tihiin oo niman diin ku dhashay baa tihiin, walaalayaalo isu taga oo hal madaxweyne meesha u daaya oo ninka ugu dhow u daaya oo ninkaasoo adiguna dowladda federaalka waxba ha ka jiidan oo madaxa taagan la shaqey. Dowladda federaalka iyadana waxaan leeyahay, dowladda federaalka ay maamul goboleedada idinku limid baad leedahay, adduun weynaha laydinka aqoonsan yahay. Ummadda Soomaaliya way idin jeceshahay, maamul goboleedkuna limid buu leeyahay, limidkiisa kula shaqeeya, ha dhaafinina, ha qoryo qoryaynina, ha ku taagsanina. Dalka idinku gacanta idin kuma wada jiro, maamul goboleedadu u badan yahay, idinkaa sharcigii guud haysta. Ninna ha ku taagsanina, ninna madaxa u taaginine,
انت قادان ليميت كالليدين يا ودد الليدين هاو دافيننا لكن عاقل دورد فدرال الصومالي ايضا ذلك مسؤول كوحي وطر الصورة الا يرسو واجب سارة ما هم الدورد يضا ها واجب سارة ويوانا كل جعلا لكن يدونا ما مول قبل يدد يا امدا اعد هاو قطرتو او هي انا ودد وناكسن هكوه قامسو او يا ايجا ليميت كوضا ايو واجب كاليدين يا دافي هكوه كادين وعبدان بيليهن الرمي دبد إليهن ويقال لا قوانسيه وعليهن وعكسوا إليهن وعبرشد يمناهج بيليهن انت إليهن ومنسولك كيهن وماذا يقال كمنسوله هاي سدوين سمعنها كدوانين هشيسها كدوانين كعانتها قبصدين كي خلطن هتوسيين كي توسن هكوه قاميين ساس والليدين جعليها سيدا الليدين جعليها دلك هو قامي سيد اللي دينج عليه ذلك هو جامي هو واحد يشان ما يشاء هالشيس هلا قد دون هو لولك هلا دو هو نمك هلا يسكر هو ما يشاء هلا متعويره هلا وداي هو واحد كن غنايا نك الودا يو لو ردة في درع الكاكو حرة والله شقي سيدك ده قبان كلنا واحد ذي مر كان تاير هذا وما ده سومالي ما له جوك تبع وين ما يشاء السمان لقد دونه هدي ما ده حنا قميت هاي اسمه ده تاي هدي عقاشة تاي هدي يقويا تاي هدي يقولي ما يودين تهاي ومدى عقلك أو صاحيبي ماشي الله كعو سمعنا لقدونا نمكا هلا هسيس